كحدنو بدعس 24 تي في. سياسي عمر داهر علمي واه سياسي مدح بنان oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay maamusho garoonada diyaaradaha ee Somaliland isagoo aan arrintaasi sheegay ay maamusho dawladda federaalka ee Soomaaliya ay u fududeysay dawladda Somaliland. siyaasiga oo arrintaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay waxaad moodaa in conditions oo si fududeynaya ay Somaliland u fulisay baad moodaa because of markii hore waxa jiray wasiir la mid ah wasiirka maarta xamar jooga wasiirka waa laga saaray meesha halka Soomaaliland ay kala yahay wasiir marka waxa aan meesha maartay marnaba indhaha laga qarsan karin in Soomaaliya toos u maamusho hawada Somaliland dhammaan shirkadaha diyaaraduhu waxay ka amar qaadanayaan ama ay ku xiran yihiin systemka Muqdisho. geesta kale siyaasi Cumar Daahir cilmi oo hadalkiisa sii wataya waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay aanay wax qorshe ah amba siyaasada aanay ka lahayn dhalinyarada Somaliland. siyaasiga oo mar kale arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri bic kama aha dhalinyartu waa badweyn weeye intaas oo secondary ka baxday oo maanta kumayaal tobnaankuna waxaan dhalinyartu qabtaa shaqo la'aan baahsan ba saameysay runtiina waa cududa qaran ku leeyahay maaragtay dhalinyartu taasi waa ta keentay in maanta wadamada jaarka u yaacaan dadka ka muuqata maaragtay dawlad wanaagu marka waxa loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo wasaaradda سبورت غير دليرت عندي هبل lagu sameeyaa loo baahan yahay gabadhii siyaasi Cumar Daahir cilmi ayaa waxa uu dhaliilo soo jeediyay gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Soomaaliland Saliban Maxamuud Aadan waxaana uu yiri waxa arrin lagu qoslaa dadka reer Awdal oo ka cabanay in badan saab qaybsi oo 13 kursi oo maanta meesha wakiilada saluugayay in maanta 13 kii laba ka maqan yihiin in mudah oo koobiyo 12 xildhibaan ku fadhiyaan maanta gobolka Awdal golaha wakiilada xeer dhigaya 13 xubnood ha ku fadhiyaan gobolka Awdal golaha wakiilada oo la helayaa ma jirto waan qeyr dastuur weey maanta golaha wakiilada way ka soo gudubtay waxa hor taagan oo da' weyn oo gobolka Awdal inta dambiyo ka galay aan maaragtay malayn karayn waa ninka la yiraahdo Saliban Maxamuud Aadan guurtida haysan maanta ما فسر كرينه صوبته وتاجي هاي وهو تاجي هاي لبضع حنود كدي من قبل كعوضل دنبيه بدر وقبل كعوضل وكجلينا وان ماركتي وينو في الجريسين وين وهاينا جمال عمر تبع تلفزيون بدعس 24 تي في مقالة بورما.